maayirka degmada ceeri gaabo ayaa xadhigga ka jiray meherad nooceedu ku cusub yahay gudaha magaalada ceeri gaabo, taasi oo loogu magacdaray istanbul restaurant and cafeteria oo uu yagleelay maxamed siciid xaaji cabdulaahi oo ka mid ah dhallinyarada magaalada ceeri gaabo. Waxaana munaasabadii meheraddaasi xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceeri gaabo, xil dhibaano, ganacsato iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha istanbul restaurant and cafeteria ee magaalada ceeri gaabo maxamed siciid xaaji cabdulaahi. Waxa weeye insha allahu istanbul restaurant and cafeteria waxa weeye waa meherad in badan ceeri gaabo laga naadinayay in halkan positionkan oo ku habboonaa baahida dadkana ku yimi insha allahu tacaalana markii aanu dhegaysanay baahidii dadka iyo positionkiina wax kale laga dhigina waxa ay ummaddu u badatay ee jeclaadeen in laga dhigo haddii lahay ka dhigo waxaa laga heli karaa insha allahu tacaala restaurant and cafeteria oo noocyadu hore aan maaragtay ceeri gaabo ku yaraa insha allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa sida magaca ku muuqataba inay meheradda iyo magaaladuba magaalada ay la magac tahay ay mustaqbalka dhow gaadhaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina meheraddani cusub soo dhoweeyey qaar ka mid a madaxda shirkadaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, culimowdiinta gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale. Ku soo dhoweynaynaa, waa ugu ducaynaynaa mid barakale allaha ka dhigo, mid lagu barwaaqaysto allaha ka dhigo ilaahaysa. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa maxamed siciid oo inoo furay maanta hudheelka la yidhaahdo istanbul, kaasaan u malaynaya in magaaladu aada ugu baahnayd. waxaan leeyahay reer ceeri gaabo sidaa maxamed ugu soo dhiirada restaurantkan istanbul insha allahu tacaala waa ugu ducaynaynaa. ilaahay waxaan uga baryaynaa ilaahay subxaana watacaala inuu barakeeyo, waa dadaalay mustaqbal fiican baan ilaahay uga rajaynaynaa. wax weyn buu soo kordhiyay insha allah, hana lagu garab galo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa meheraddan cusub ee laga furay magaalada iyo meesha sida la sheegay ku habboon. Waa loo baahnaa runtii, magaalada aad bay ugu baahnayd. meheradaha noocan oo kale ah magaalada kama jirin ama waa ku yaraayeen. marka maxamed yare iyo meheraddiisaba istanbul aad baan u soo dhoweynaynaa runtii. Waxaan halkan xadhigga lagaga jaray istanbul cafeteria oo hab casri ah oo u yar qalabaysan oo insha allahu aanuna dareemaynay inay wax badan ku soo kordhin karto magaalada, oo meherad weyn oo lagu sheekaysan karo oo wax badan lagu fulin karo oo ay isugu iman karto dhallinyarta iyo waayeelka danaha kaleleba ay noqon doonto. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu insha allahu isagana ilaahay u barakeeyo. maanta kulli xadhigga ka jarnay hudheelka iyo maqaaxida istanbul oo uu soo kordhiyey maxamed, waxaan leenahay ilaahay ha kuu barakeeyo hudheelkan iyo meheradda tan qiimaha leh aad ku soo kordhisay degmada ceeri gaabo. waana wax aad iyo aad loogu baahnaa, dadkuna in badan ay sugayeen, dadkuna ay ku nasan doonaan, oo baahiyaad fara badan ay u qabeen meherad noocan oo kale ah ay kaga hadhi doonto haddii ilaahay yiraahdo. gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada ceeri gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeya axmed sheikh. cafeteria istanbul maxamed siciid xaaji cabdulaahi wuu dadaalay, dhallinyarada oo dhan waxaan ka rajeynaynaa kuwa qaadka ku absaamay inay saa u dadaalaan oo iska daayaan geedaha cunayaan. inagu daydu runtii mudan yahay, ilaahay inaa ku barakeeyo, ilaahay idankiisaasaan ilaahay ka rajeynaynaa. waxaan soo dhoweynaynaa meheraddan halkan laga furay uu furay mulkiilaha maxamed siciid cabdulaahi, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. waa meherad degmadan ka dhinnayd ceeri gaabo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. waxaan leenahay ilaahay ku barakeeyo, waana meherad aad iyo aad loogu baahnaa baahayd. meheraddan istanbul cafeteria restaurant oo ah meherad cusub oo maanta furitaankeedii aynu joogno, waa meherad wanaagsan, si qurux badan loo dhisay, loo design gareeyey, la jaanqaadi karta casriga cusub, una soo kordhinayso gobolka Bilicdhiyo iyo wixii looga taamiyey ee ahaa ganacsatadu inay ku soo kordhiso. wuu ku mahadsan yahay mulkiiluhu. istanbul cafeteria restaurant haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sanaag ama magaalada ceeri gaabo, marka koowaad waa soo dhoweynaynaa. waxaan leenahay waqtigeedii baa la keenay, baahideediina way jirtay. waxaan rajaynaynaa inuu dabooli doono baahi badan oo haysatay dhallinyarada iyo guud ahaan reer ceeri gaabo. istanbul cafeteria waa run ahaantii meherad aad loogu baahnaa, waa meherad aan isleeyahay magaalada way ku soo korodhay. aad baan ugu faraxsannahay, mulkiilahana waa u ducaynaynaa. waan soo dhoweynaynaa, waa meel ay u baahnayd magaalada ceeri gaabo. aad baan loogu faraxsanahay ganacsiga kan soo kobcayee gobol Sanaag, gaar ahaan degmada ceeri gaabo. si kastaba ahaatee, meheraddani cusub ee laga yegleelay gudaha magaalada ceeri gaabo ayaa wax weyn ka tari doonta baahiyaha kala duwan ee ka jira magaaladaasi. cabdiraxmaan axmed elsaristar tv magaalada ceeri gaabo.